bishan November Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa ay yeeriyeen natiijadii hor dhac ahayd waxaana sheegay inay u gudbin doonaan natiijada maxkamadda sare ee Soomaaliland si ay go'aan uga gaadho maxkamadda sare waayaan si xisay waxaana sheegtay inay doorashadii 13kii November Soomaaliland ka dhacday uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland haddaba xisaabtii saddexda ahayd ee ku loolamaysay doorashadani sidee u arkaan go'aanka maxkamadda sare ka gaadhay natiijadii loo gudbiyay xisbiyada kulmiye iyo ucud oo hadlay maxkamadda kadib ayaa soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda sare natiijadii loo gudbiyay ka gaadhay waxaa loo aragnay kulwaaqista maxkamaddu inay tahay dhammaystirka sharciyadii doorashada kulwaaqista komishan kuwa ku meelgaan waa natiijada hor la caawiyay komishanku marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka ay sharciyadiisi dhammaystiran tahay marka maanta ay ilaahay mahadii sharciyadii doorashada inoo dhammaystiran tahay waxaan arkaa guul inay u tahay Soomaaliland maraday dhammaystirtay sharciyadeedii ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa doorashooyinka dambena in sidaas la mid ah ay ummadda reer Soomaaliland ugu guuleysato hadday tahay geelisteeda iyo hadday tahay natiijo soo saarideedaba intaba waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in doorashooyinka dambe sidaas la aynu ugu guuleysano kadareenkay waa mid farxad leh oo guul Soomaaliland gaadhay waa talaabo horumar hore aynu u qaadnay mar haddaan wax cabasho loo gudbiyo jirin waa xisaabta mucaaradku aanay u gudbin wax cabashaa sideediibu u ansixinaya guddoomiyaha maxkamadda waanu ansixiyey ka xisbi ahaana annagu wax cabashoon ka gudbinay ma jiro waanaan ku taageersanahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa uu yidhi maadaama wax cabashaa aanan gudbin waxaan aynoo harsano waa dhaartay uun madaxweynaha la dhaariyo xisbi ahaana haddaanu nahay xisbiga ucid murashaxaygu waa kii maalintii koowaad ba hambaliyeyey sidii baanu anagu ku taageersanahay haddaanu mas-uuliyiinta xisbiga nahay waanan filaynay in si degdega natiijadaasi usoo bixi doonto uu ugu dhawaaqi doono waajibkiisana uga gudan doono alxamdulilah maantay dhacday waanu ku taageersanahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa maanta uu yidhi xisbi ahaan علي محمد شامع علي فهد صوب تي في هرقيسه